sadax ruux oo ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay xildhibaanada ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Guleed Cumar Xasan ayaa eegaya warkaas. Dilalkan oo maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa loo geystay. Saddex ruux oo ka mid ahaayeen ergooyinka xildhibaanada ku soo doortay magaalada Beedhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.